ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa kulan kula qaatay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya xubno ka tirsan musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kuwaas oo madmadow badan ka muujiyey habraaci dhowaan ay saxeexeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya kaas oo lagu qeexayay hanaanka ay ku imaanayaan xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya ayaa warbaahinta uga waramay wixii ay ka wada hadleen musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya bismillahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sal alay wasalam ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa maanta kulan la yeeshay golaha midowda musharaxiinta ra'iisul wasaaraha iyo golaha midowda musharaxiinta ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka isla markaana doorashadu ay u noqon lahayd mid cadaalad ah oo hufan oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay golaha midowda musharaxiinta ayaa ra'iisul wasaaraha la wadaagay talooyin la xiriiray sidii loo turxaanbixi lahaa qaar ka mida qodobada habraacii 24-ka bisha August sanadkan golaha wadatashiga qaranku ay gaareen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo qodobada u baahan in kala caddayn iyo tafsiir dheeri ah laga bixiyo ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiinta ayaa isku raacay in si dhow looga wada shaqeeyo sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid si degdega u dhacda oo hufan islamarkaana la xalliyo dhammaan arrimaha u baahan in muxuu ahaa la kala caddeeyo ee ku xusan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray si dhowna looga wada shaqeeya dhammaan muxuu ahaa in doorashadu waqtiga loogu talagalay ay ku dhacdo ra'iisul wasaaruhu wuxuu ugu dambeyntii uga mahad celiyay musharaxiinta talooyinkooda iyo sida mar kasta ay ugu baraarugsan yihiin arrimaha doorashooyinka wuxuuna u ballanqaaday isaga iyo golaha uu hadda guddoomiyo wadatashiga qaranka in ay ka go'an tahay in doorashada wejigeeda labaad uu si degdega ku bilowdo doorashadu inay noqoto mid hufan mar kasta in loo dhaga nuglaado oo la dhagaysto tabashooyinka iyo talooyinka ka imaanaya guud ahaan dadka soomaaliyeed isla markaana u ballanqaaday in mar kasta uu soo dhoweynayo talooyinka iyo aragtiyada ka imaanaya musharaxiinta iyo dadka kale ee soomaaliyeed guud ahaan kulankan ra'iisul wasaare rooble uu kula qaatay muqdisho qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa u muuqanaya mid soo afmeeri kara madmadowgii ay tabanayeen musharaxiinta kuwaasi oo shirar isdaba jooga maalmihii ugu dambeeyey ku yeelanaya magaalada muqdisho cabdishakuur shaashaa warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.